وابي لاوي يا ولاته لا مغلية. بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل عرضه من لساني يفقه قولي. وقل جاءهم الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. مركه هو رئيسة واني سلام يا قدوميها قلها وكيلة بنتلان قدوميها دور شوين كبنتلان قدقة دور شوين كبنتلان قدوميها قلها وكيلة بنتلان شرفت له مدحوينه بنتلان أهلا مشرح مدحوين النبو دكتور عبد الرحمن شيخ محمد محمود فرولة مدحوينه كوحيقين كيسا ساقونا مشرح السلام في الأيو مدحوينه هوري شنر العدم وسحر سبغر مشرحين تأوتاجن حلك مدحوين النمو لما يكون يأفر يا طمن وأن دمان تو صاحي بنا يصير عن فيلايو شنر السعيد محمد حرسي سعيد دارة تريها عيدا مرة تريها عيدا مرة بنتلان أهرا تريها أمني قدور شوين كبنتلان سراكيش عيدا مرة كلا وشرفت له بدن سوغا هي حلقة لأن تشوفنا أمني جين اسمها بنت الان يا علماء الدينك صفير رضا رمضان مدوب يقول شو غياش عالمك تدوينا شرفت له نغلص غير قال حفلة دان يكور با انت نغلص على دمانتين وين السلام يا وحنا لك السلام يا سلام تسلانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد مرياش شرفت له marka waa raysa waa ka cudur daaranaya inaan ahayn waraaqo fara badan oo aan qaybiyo laakiin waxaad moodaa inay diyaar ku noqon doonaan muddooyinka soo socda social media ama aad ka heli kartaan maadaama dadku aad u isticmaalo internetka website-yada aad ka heli kartaan aad baan u rajaynayaa marka taas inaan cudur daar aan ka sheegay waana ka xumahay waqtiga ayaa noo saamixi waayey amniga dimuqraadiyeynta dhaqaalaha arrimaha maamulka dib u heshiisiinta dhowrista sharciga horumarka iyo gobollada maqan arrimaha amniga iyada uu dhaqaale aad ugu badan loo qoondeeyay arrimaha amniga ayaa waxaa dhab ah in gobollada Puntland qayb ka mid ah la haysto qaybihii kalena lagu ammaan la'yahay dad badanna ay ku nafaayeen oo qaali ah oo ka kooban bulshada qaybeeda kala duwan. Baadalkaas ka garan kartaan in haddii ciidamada amniga Puntland ay helaan mushaarkooda aysan helin mushaarkooda uu dhimayo amniga. waxaan anigu cabdiweli ahaan iga go'aana inaan dhiso ciidantiradiisa iyo tayadiisu wax ku ool yihiin kuna filan yihiin difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. arrimaha dimuqraadiyeynta waxaan halkan uga jeednaa sidaynu hadda la soconnaba baarlamaanka dadka oo hadda halkan fadhiya waxaa ka muuqda laba gabdhood dimuqraadiyeyntu midday jidaynaysa waxa weeye gabdho inay rol ku yeeshaan oo rool ku yeeshaan oo ay waxtarkooda la dhex yimaadaan ummadda taas ayaan filayaa inay important tahay. haddaba waxaan ku faraxsanahay ilaahayna uga mahadnaqaya marka ugu horeysa inaan hortaagnahay baarlamaankan sharafta leh oo saddex isbuuc ka hor ay ka jirtay khilaafaad badan iyo isqabqabsi gaaray ilaa heer dhaqan oo lalahaa lama maarayn karo. haddaba maanta waxaan idin ballanqaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynaha gelin doono nidaamka xisbiyada badan si looga baxo isqabqabsiga iyo khilaafka mawaadi kastana uu u doorto xisbiga uu rabo iyo qofka uu rabo. baan horta rajaynaya arrimaha dhaqaalaha waxaa cad in saddex arrimood oo dhaqaalaha Puntland ku xiran yihiin ay kala yihiin khayraadka badda, xoolaha nool, dekadda boosaaso laga soo dejiyo ama laga rabo. saan ula soconnaba dherarka badda Puntland waa saddex meelood oo dherarka badda Soomaaliya wax dhaqaalaha oo khayraadka badda ka soo gala shacabka ama dowladda Puntland ma jirto, wax barnaamij oo marketing ah oo ay dowladdu u samaysana ma jirto. haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah waxqabad taabagal ah dariiq walba oo aan ku gaari karnana aan u marno maadaama nolosheenna asaasiga ay ku xiran tahay. arrimaha xoolaha nool
arimaha xoolaha nool maadaama dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay xoolaha nool dekadeennuna ka yartahay dekadaha kale ee soomaaliya oo la tartamaya waxaan u samayn doonaa nidaam u gaara ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha nool ee dekadeenna ka baxay waxaan kaloo wax muuqda ka qaban doonaa daryeelka xoolaha iyo hirgelinta una dhisi doonaa goobo caafimaad dekadda boosaaso sidaa la wada socono dhaqaalaha puntland qaybtiisa ugu weyn waxay ku xidhan tahay dekadda ugu yar dekadaha dalka soomaaliya ee boosaaso oo aysan ku soo xirin karin maraakiibta waaweyn ee ku xirta dekadaha berbera muqdisho ama kismaayo waxaan hirgelin doonaa haddii allaydo nidaam canshuureed ka gedisan siyaasadaha dekadaha kale ee waaweyn si loo soo jiito ganacsatada gobollada puntland iyo gobollada kale ee soomaaliya arrimaha maamulka waxaa ka dhacay gabaabsi maamuleed gobollada iyo degmooyinka puntland waxaa loo baahanyaha in sida ugu dhaqso badan loo gaarsiiyo degmo walba iyo tuulo walba maamulka iyo adeega bulshada taas ayaa jeclaa inaan ku dadaalo ma jecli waxyaaba libsheerfisa inaan ku hadlo oo dadka ballanqaadyo fara badan u suubiyo oo embiyada waxaan filayaa waa la wada daalan yahay inaan dadka wareersho laakiin ujeedadaydu waxay tahay waxaan soo maray anigu dhowrkii hadda wiigoo ugu dambeeyey meelo badan baan soo maray waxaad moodaa wixii asaasiga ahaaba inay aada moodi inay sii wiiqmayaan waxaan tegay magaalada gaalkaayo waxaa ku yaalla dhowr xaafadood dhowrkaa xaafadood markii aan fiirshay oo aan weliba tegay wareysyo fara badanna la suubiyey dadkii waxaa muuqatay xataa waardihii inuusan dhaqaalayn waa dhibta ugu daran waa inaanu asaaskii ka soo bilownaa markaynu ku hadlayna dimuqraadiyad laakiin innagoo aynu dhaqaaqin qolooyinka oran jiray salaada kaba ku tuko inaynu dhaahno maa marka waxaan filayaa taas waxaad moodaa arrimaha maamulku inuu u baahan yahay bottom up approach lagu suubiyo oo kor loo soo qaada noloshii dadka maadaama loo baahan yahay hadda isbeddel la filayo waxaan kaloo rajaynayaa aniga haddii lay doorto waxaa iga go-an lixda bilood ee ugu horeysa konsoladii inaan dhiso waddankii weji inaan u yeelo meel walbana inaan tagno oo aan gaarno waxqabadkayguna uu ku salaysnaado meesha meel ugu liidata inaannu kor usoo qaadno ummadda cadaalad ku sinno taas baa horta iga go-an arrimaha maamulka markay noqoto waxaa kaloo iga go-an maamulka ama maamul wanaag waxaa waxa lagu maamulaa compromise waxaa waxa lagu maamulaa negotiation waxa lagu maamulaa isdhegaysi waxaa waxa lagu maamulaa wadatashi haddaan la helin taas wax la qaban karaan ma jiro waddanna wax looma qaban karo wax kaloo la tari karaana ma jiro waxaa iga go-an anigu la tashi inaan ila tashado ma soo koobi karna warqada kuma soo koobi karna miisaaniyad baa laga hadlaya bolotkis baa laga hadlaya daris baa laga hadlaya waxa lasiiyana waa 15 minutes waa jeclaan lahaa wax badan inaan ka hadlo haddii aan usoo noqdo marka arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada guriga aan seexda garowe ayaa dhinaciisa daaqadda ah habeenkii da waxaan ka maqlaa dhawaaq ilmo yar waxaa isweydiin leh ma coming ten years ilmahaas muxuu la kulmaya waxbarashadiisii meel mowtaal nabadiisii meel mowtaal waxyaabaa loo baahanya in la isweydiiyo wey waxaan kaloo jeclaa inaan ka hadlo arrimaha markii aan ka hadlay nabadgelyada hal misaal baan jeclaa inaan reer puntland ama qoladiina baarlamaanka aadso markaan imid ayaa waxaan la kulmay niman ciidamaa ay soo dhaweyn 30 daqiiqo kadib baa 20 nin oo kale yimaadeen waxay yidhahdeen hadda waxaan rabnaa inaad maaragtay shaqo siisa haddaanu militarina maay shaqana ma baxsho arrintii markaan baaray waxaa caddaatay in dadkan ciidamada baahidoodu ay tahay $100 iyo wax la mida kuwa ama dawladda ka tagay ciidamadii dawladda ka tagay ama kuwa markaa iyagu imaanaya meesha si ay noloshooda u helaan waxaa dhacaysa markaas $100 maanta anigu cabdiweli ahaan haddii hadda ay ii joogaan 10 nin oo min $100 aan siiyey oo qorya wadata sooma imbaloy garayn karo ama isuba keeni karo kumaan kun haddii aan isku dayo intii aan isku sharaxay inaan muxuu ahay tasi soo khatar uma ahan wadanka wax la qaadan kara maaha waana wax runtii lala yaabo waxaana aaminsanahay nin alla ninkii qabta hadduu aniga yahay hadduu nin kale yahay dadkaas in la mideeyo ciidamada oo laysu keeno oo weji loo yeelo mushaarkooda aysan waayin taas waxaan filayaa inay tahay arrin loo baahan yahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii asaasiga
waxaan u malaynayaa ayaa taas ka hadal balow aad waajibaadkiigaaba ku saleysan in sidii dadka wax loogu qaban karo loogu qabto caafimaadku waa waxyaabaha muhiimka oo loo baahan yahay goob walba oo reer Puntland inay helaan waxyaabaha importantiga oo muqadiska sida caafimaadka sida iskoolka waxbarashada waxyaabaha fara badan in la gaarsiiyo haddaan ka hadlo arrimaha sooliya sanaag iyo cayn dagaal waxaa ugu wanaagsan nabadgelyo in lagu diriro nin filosofi ayaa yidhi nabadgelyo in lagu diriro caqli in lagu diriro fakir saliima in lagu diriro waxaas aaminsanahay anigu haddaan madaxweyne noqdo nabad baan jeclahay inaan ku diriro waxaan jeclahay sida si ugu dhaqso badan inay usoo laabtaan gobolladaasu ugu dambayntii waxaan leeyahay haddii gobolladaas marka hawshooda sii socoto baarlamaanka wixii ka go'an iyo dadweynaha Puntland iyo isimada intaasaana iga go'an oo waajibaadkiina baan qaadanaya arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta waxaa la soconaa inay kala fogaadeen shucuubtii reer Puntland oo loo baahan yahay in dib u heshiisiin dab la sameeyo oo dib loo dhiso kalsoonidii iyo walaalnimadii u dhaxaysay shacabkeena sharafta leh ee Puntland waxaan dib u heshiisiin dab u samayn doonaa beelaha iyo shucuubta reer Puntland kuna dadaalaya soo celinta kalsoonidii dhimatay ee shacabka reer Puntland arrimaha sharciga dowladihii soo maray Puntland waxay ku guuldareysteen inay dhisaan hay-adaha garsoorka isla markaasna aysan jirin maxkamad dastuuri ah oo ka madax bannaan maamulka dowladda waxaan hirgelin doonaa maxkamad dastuuri ah oo xalista wax kasta oo loo igimaday kana madax bannaan maamulka talada haya waxaan jeclahay inaan hadalladeeda kusoo gabagabeeyo miisaaniyadda waa dareemi karnaa Puntland qaabka loo maareeyo miisaaniyaddana waa dareemi karnaa miisaaniyad laguma xisaabtamo wax banaankaaga yimida waxaad ku xisaabtami kartaa waxa waddanka gudihiisa aad ka heshay oo available ku ah annaga waa la soconnaa waxaana wax ka helnaa waxa weye dekedaya wax lamid ah iyo cashuurahan mid deerta waxaan aaminsanahay priority in la siiyo ee meelaha lagu bixinayo sababta waxa weye laguma xisaabtami karo ase ma garanaysaa miisaaniyad aad u weyn oo wax walba ha qabtiri kara waxaan jeclahay hal kalmo marka inaan hadalkay ku soo xiro waa dheeraaday hadalkaygii miisaaniyadii mid dheeriyaday waxay la tahay hadalku meel uu isku soo gabagabooba importantigu yahay waxaan leeyahay mudanayaasha kelmadaasna mudaniga mayda maqan mudanayaasha marka waxaad moodaa inaad iga sugaysaan dhow jarinayda balse mudanayaal waxaan leeyahay Puntland hadaan usoo noqdo arrinta federaal taasoo aan iska iloobay gar hal nood federaalku waxaa leeyahay dudun in la dugsado iyo in la daraysado layskuma helo waxaan jeclahay federaalka halkan inay ahayd hooyadii Puntland inay hooyo u ahayd Puntlandna inay muqadis tahay oo reer Puntland ka tahay federaalkana dadkii dhisay ay ka mid yihiin waxaan aaminsanahay xaq iyaga waa ka qaadanaynaa xaqoodana waa u doonaynaa anigu haddii lay doorto waana la xisaabtamayaa laakiin ma rabo ma noqon karno island ma noqon karno hadalkayga ugu dambeeya raalli ahaan way iga dhammaatay anigu balan baa rabbi la galay ballantiina waa oofiyey kuna burburin mayo Puntland corruption iyo wax lamida wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh